hay-adda hormuud salam foundation ayaa deeq raashiin ah waxa ay gaarsiisay isbitalka lansareti oo ku yaala magaalada muqdisho isbitalkan ayaa waxaa ku jira dad iyagoo dhimirka la waxaana hay-adda samafal ee hormood oo dardar gelinaysa mashruuca taakuleenta iyo afurinta waxaa isbitalka ay gaarsiisay raashiin isugu jira burberiis korsaliid iyo timir guddoomiye kuxigeenka hormuud salam foundation cabdiraxmaan ibraahim cilmi okalow oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqda ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay wax uqabashada dadka danta yar iyo kuwa baahyaha gaarka qabaa ee hay-adda hormuud salam foundation ay fulinayso bisha barakaysanee ramadaan runtii maanta waxaa aada iyo aad ugu faraxsan nahay inaan joogno isbitaaka laetialoo socotaa mdt maalmahan waxay soo waday barnaamijkii deeqaha iyo tabarucaada oo barnaamijka afurinta oo loogu talagalayaa qaybteeda liidata curyaaminta qaybta ma aragtay bulshada kala duwan taasoo muddo soo socday maalmaha soo socday maanta waxaan joognaa isbitaalka lasareti runtii isbitaalkan waxuu ka mid yahay isbitaalka danta guud ayuu ka mid yahay oo ka shaqeeyay ma aragtay magaalada runtii qaybta dhimarkana waxaa ku jirto dad fara badan ayaa ku jiro oo boqol ka badan

ayo ayaan ugu talagalnay waxaan rabnaa isbitaalkaani inay qayb ka naqato waxyaabaha dadka ay u qabanayaan si ay usii si ay usii helaan dhiirigelin runtii waxaan ugu baaqaynaa ganacsa somaaliyad meel bay joogaan in isbitaalkaani fiir gaar loo yeesho oo isbitaal eka shaqaynayo dan guud marka waxaan rajeynaynaa markaa in ganacsatadana maaragtay arintaani ay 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 maaratay aykan yimaadaan soo boqdaan waxaan rajeynayaa hrmuud mas-uula ysaatay hmdmfoudaton in dadka dhan ay saaraan agaasimaha osbitaalka lansareti doctoresa faaduma cabdi macow oo loo yaqaano bocorino ayaa kaga mahad celisay hay-adda hormuud salam foundation gargaarka ay soo gaarsiisay anigoo ah agaasimaha guud oo osbitaalka kuna hadlayo maga magaca maamulka isbitaalka waxaa maanta na soo booqday ee eh, madax ka tirsan hormuud salaam foundation yeah. booqasho kaliya noog nooguma ayna imaan ima. waxayna noo keeneen mucaawino sida ay waligoodna yeeli jireen waynacaawini jireen sanooyinkii hore haddana sannadkan annagoo u baahan ayay waxay noo keeneen bur iyo bariis iyo sankor iyo timir iyo saliid maashaa allah aaday ugu mahadsan yihiin sidoo kale hay-adda hormuud salam foundation ayaa deeq isugu jirtaa lacag iyo timir waxa ay gaarsiisay ilaa laba boqol oo haween dan yar ah munaasabadda deeqdan lagu guddoonsiinayay haweenka ayaa ugu horey waxaa ka hadashay raaxo xuseen xersi oo ka socotay hay-adda hormuud salam foundation taasi oo sheegtay in deeqdan ay ugu talagaleen in haweenka danta yar ah ay u noqoto kaalmo inta lagu jiro bisha ramadaan ee ay ku kaalmeyneysay dadka danyarta ah eedadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba maanta waxaan soo gaarsiinay haweenka qaranka soomaaliyeed anagoo macnaha haweenka danyarta ah ee ay keeneen haweenka qaranka soomaaliyeed deeq lacageed iyo midtimir ayaan soo gaarsiinay si ay ukaalmestan ugu kaalmaystaan bisha ramadaan marka mar walba hormuud salam foundation waxay ka shaqeysaa inay garab istaagto dadka soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed ee dan yarta ah ayna la wadaagta dhibaatooyinka marwalba ay ku jiraan waana la soconnaa xiliga hadda la maraayo haweenka waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan gudoomiyaha ururka haweenka qaranka batuulo sheekh axmed gabale ayaa kaga mahad celisay hay-adda hormuud salam foundation sida mar waliba ay u garab taagan tahay haweenka danta yar waxaan rabnaa inaan umahad celino hay-adda hormuud salam foundation oo ugu tala gashay tabarucaad deeq ah haweenka danyarta ah ee ururka haweenka qaranka tabarucaadkaas oo isugu jira sida hore loo sheegay timir iyo lacag eruntii waa tallaabo wanaagsan oo gabdhaha soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan hurmuud uh, salama foundation oo hadya jeer caawinta dadka masaakiinta ah e, hurmuud waxay dalkan e, ka qabataa howlo fara badan laakiin marka xiliyadanoo kale la gaaro ee bisha ramadaan waxay maaragtay sadaqooyin iyo tabarucaad u gudbisaa dadka danyarta ah eeguud ahaan annaga maanta halkan waxaa fadhiida laba boqol laakiin tirada haweenka dhibaataysan ma aha laba boqol waa fara badan yihiin ilaahay baana baahida dabooli kara eilaahay baana siin kara waxay u baahan yihiin hase yeeshee labadaa boqol ee maanta na soo gaartay waxaa halka fadhiyo dumarkii qaadan lahaa haddii ilaahay raalli ka noqdo kuwaanoo ah kuwii xaqa u lahaa inay helaan in la caawino esidii ay u sheegtay walaashay gabdhaha soomaaliyeed aad bay ugu dhiban yihiin dalka gudihiisa hay-adda hormuud salam foundation ayaa dardar gelinaysaa caawinta dadka danta yar iyo kuwa baahyaha gaarka qaba iyadoo hay-aduu marka la gaaro bisha barakaysandhee ramadana ay fuliso mashaariic noocan oo kale ah akari axmed muuse t vga shabeelleh muqdisho